Isuduwaha Wasaarada Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Gobolka Sare Dr. Ibraahim Axmed Salabaan oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee ka taagan gobolka Sare iyo waliba saameynta ay ku yeelatay xoolaha. Sidoo kale Isuduwaha waxa uu ka warbixiyey daaweyn muddooyinkii u dambeeyay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sare kuwaas oo lagu daaweynayo xoolaha nool. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay waday kampeenkii talaalka oo imika in muddo soconayay oo ay ku jiraan timanku gobolka, kaasoo isbarbar socdaan talaalkii riyaha ee CBB-ga sambabka oo ka hortaga ah iyo daaweynba, iyadoo ay yihiin xoolaheena lafdhabarka dhaqaalaha waddankeena. waxaa kampeenka talaalku u socday imika muddo wiigii imika lixaad buu maraya, 2 bilood oo 6 cishana uu ahaa, waanu socdaa ilaa hadda oo timanku ay ku jiraan gobolka. xaaladda xooluhu imika fiican tahay, talaalkuna uu socdaa. xaaladda marka laga hadlayo abaarta ee gobolkan aad buu saameysay xagga xoolaha, oo imika nafaqa darro badan ugu badan tahay xoolaha. xagga xoolaha saameyn weyn bay ku yeelatay abaartu. haddana waxaa ku jira halbooyad baa ku jirta gobolka oo ay soo dirtay dowladdu oo biyaha u dhaamiyay reer guuraaga. saameyn weyn bayna ku yeelatay dadka reer guuraagaha dhinaca Sare, oo xoolo badan ay isku sahayaameen imika ta ugu daran waxa weye xagga biyaha weeyaan nolosha, oo dad iyo xoolaba ay u baahan yihiin biyaba u baahan yihiin, oo saameyntaasi ku yeelatay. waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay noo shubo roobkaas. musharaxiintii majoritigoodii markaan anagu reemiyiga wasaarad ahaan waa dhex marnaa, timankeedu waa dhex maraan, anagu waa dhex marnaa. marka dadka musharaxiinta ah hadday noqoto golaha deegaanka dadka sharaxaya oo doonaya inay ummaddan u shaqeeyaan, iyo dadka doonaya inay baarlamaanka waddanka u matalaan ee kasoo jeeda deegaamadan, waxaan ka codsanaynaa inay dadka biyaha gaadhsiiyaan, oo mar hadday jiraan imika xoolihiina jecsan yihiin, dadkina jecsan yihiin. waayo dadka codka ka doonaysan waa dadkaas, oo dadka loo baahan yahay imika in loo shaqeeyo. dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay imika saameyn weyn ku yeelatay xagga noloshii xoolaha, oo biyo la'aan xoogah ay jiraan. hay-adaha samafalka ah iyo donoriska iyagana waxaan jecel lahay inay iyaguna ka qayb qaataan biyo dhaamiskaas, iyo in markasta soo noqoshadan abaarahan in aynu samaysano dhaamo biyood biyaha inoo waxsa. sanad kasta waxaa ina dhaafa biyo fara badan baa inoo dhaafa, oo qorshe kamaynu yeelano biyaha in duxooyinka aan la xidho, si aan markastaba abaaraha in usoo noqnoqonaya climate change-kan dhacaya aanay inoo saameyn oo biyahaasi kada inoo noqdaan. sidoo kale maayirka degmada Wadaamago Maxamed Axmed Naaf ayaa isna ka hadlay xaaladda abaarada ee ka jirta degmada Wadaamago, waxaana uu si weyn u soo dhaweeyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo muddooyinkii u dambeysay barnaamijyo daaweyn oo dhanka xoolaha ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sare. waxaan halkan maanta iyo toddobaadadan dambaba nagu martay ahaa degmada xanaanada xoolaha oo si toos ah noola shaqaysa, daweysayna xoolaha ku nool Wadaamago iyo nawaaxigeeda, welina ku dhex jirta. aada iyo aada iyo aada bay u shaqeeyaan, waanu ku hambalyeynaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay degmada maamulka la shaqaynayaan. baahi iyo haraad qaangaadhay ayaa ah in badanna waanu ka qaylinaa, imika waxa weeye 2 bilood waanu qaylinaynay dadka masaakiinta ee haraadan biyaha lala soo gaadhaan lahayn. haraadkii waxa weeye dadkii barakacayaasha ahaa ayaa aada ugu sii liita, kuwaas oo aan magaranaysaa biyo iyo baatoon aan haysan. marka waxaan aada iyo aada aan uga codsanayaa hay-adaha dowliga ah iyo kuwa ajnabiga ah iyo xukuumaddaba inay si toos ah ay uga qayb qaataan oo aanay ka dhaga adeegin codsiga iyo dhibta haysata dadka ku dhaqan degmada Wadaamago iyo nawaaxigeeda. haraadku ha ugu cuslaado wasaaradda xanaanada xoolaha, waxa weeye si wanaagsan oo dema garanaysaa baahi baa haysa, xooluhu way iska baxbaxayeen. imika daaweynta intay daaweeyeen ay magaranaysaa bishaas oo dhan ahayd waxa weeye xanuunadii xoolaha ayay ilaahay waa ka daweeyey, waana ku dhex jiraan heegana way u yihiin. Salabaan cilmi sideed Salabaan Kiko, telefishinka Aerial Caynaba.